الله وغفر له وارحمه. امين. ربنا اتنا في الدنيا. xarunta degmada hodan ee gobolka banaadir ayaa lagu aasay gudoomiyihii hore ee degmada hodan ee gobolka banaadir allah u naxariistay cabdixakiin dhagajuun aaska gudoomiyihii hore ee degmada hodan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya sida maamulka gobolka banaadir wasiiro ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada dadkii ka soo qayb galay aaska marxuum cabdixakiin dhagajuun ayaa waxa ilaahay uga baryeen in jannadiisa uu ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii asxaabtii uu ka geeriyoodana samri iimaan uu ka siiyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka iyo sidoo kale gudoomiyihii guddiga loo saaray aaska gudoomiyihii hore ee degmada hodan ayaa ka hadlay goobta aaska iyagoo sheegay in inta badan lagu guuleystay in lasoo qabto dadkii ku lugta lahaa dilkii loo geystay allah u naxariistay gudoomiyihii degmada hodan ee gobolka banaadir cabdixakiin dhagajuun. waxay ii soo wakiisheen in qof alaale qofkii cabdixakiin deyn ku leh uu la soo xiriiro taliyaha saldhigga degmada daa'uud inuu la soo xiriiro. sidoo kale waxaan codsanaynaa walaalyaalow, cabdixakiin nin shaqo ku jiro ahaa, qofka markuu shaqo ku jiro waa dhici kartaa, waa dabiici inay dad kale isgaaraan. qof allaale qofkii cabdixakiin ay isgaareen, waxaan codsanaynaa ka maamul gobol banaadir ahaan iyo ka qoys ahaan labadaba in la cafiyo ayaan codsanaynaa walaalyaalo. aan iska cafino dadkii cabdixakiin falkiisa ku lug lahaa waa la soo wada xiray, hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa meel kastoo adduunka tagana uga harmayno. wuxuu ahaa nin qaali aad noogu abuuxaa, nin waddankiisa iyo dadkiisa inuu adeego dhexda u xirta ayuu ahaa. wuxuu ahaa nin runtii maxaan ku yidhaahdaa dhalinyarada hormood u ah ayuu ahaa. waxa weeye runtii ilaahay ha u naxariisto. waxa weeye waxaa ilaahay mahadiisa in intan oo kale iyo intana daawanaysaba aan u sheegno in dadkii maxaan ku yidhaahdaa ku lugto lahaa ay xiran yihiin dhammaantood, sidaa uu gudoomiye ku-xigeenka amnigu sheegayna hal nin baa naga maqan, ninkiina waa lagu raad joogaa. allah u naxariisto gudoomiyaha. runtii qadar ilaahay ayaa ku dhacay. ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas-uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan allaha ka siiyo. runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale sabarka allaha nagu risqo. cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale. sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay-adaha loo xil saara ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan maamul gobolka banaadir xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday. ilaahay subxaanahu watacaalaa ha u naxariisto, annagana samar iyo iimaan ha naga siiyo. zakariya axmed muuse, tvga shabeelle, muqdisho. premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank. faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadkaana akaunka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier.